runtii taariikhdu wax macnaha ay leedahay in taariikh la qoraa muhiimadda ay leedahay rag horena way ka hadleen waana la wada garanaya qofku taariikhdiisa haddaanu ogeyn iyo wixii la soo maray halka loo socdana ma garanayo abuukan ninka qoraaga ee qoray cabdi maxamed daahir runtii waqti iminka dhowr bilood ilaa lix bilood baan ku qiyaasaya hataana adigu wax ka dheerayn ayuu ila soo hadlay markii kiliiba wareysiyaa aan duubay cabdiyaad wuu dhegaysanayay siduu sheegayay taariikhdana sidii markii dambe aanu ku wada sheekaysanay ama aanu muddo dheer intaa laga bilaabo waanu wada hadlay nin taariikhda aada u danaynaya oo jecel inuu taariikhda la weeleeyo ayuu ahaa cabdi yacnii halkaasuu ka bilaabay qoraalkiisa anigu ismaan lahayn sida yar ee fudud ayay waqhtigan iyaga soo dhammaan doontaa wuu isaalo yidhi waraysyadii inaan ka qora bug waa taa waan isla garanay laakiin yacni hawsha ku jiray waxaan ka dareemayaa inta su-aalood uu isoo su-aalay ayay ka muuqatay hawshu qabanayay markay qoraal tahay runtii qoraalku waa wax dhib badan wax fudud anigu uma arko yacni anigii waaba xiiqay su-aalaadku isoo weydiinayana waxa weeye meelaha uu madmadow ka galo ama in la caddeeyo magacyadoo kale dee magac magacun baa meelo badan inta badan magacyunbay soo jawaduna waxay isu taqaanaa magac magac yacni saddexda magac oo deynin jabhada waqtigaa la joogay lama hayn nin walba naanaysiyo magacyaro kooban ayuunbay ahay taana markii dambe waan raadiyey rag badan waan soo helay marka cabdina qoraaga buuggana aad baan ugu mahadnaqayaa ta kale buugga waxyaaba uu ka qoray buuggan laftiisa ah yacni waxa weeye waxaa ku jirtaa taariikhdii waqtigii la tallaabay 1983 anigu aan tallaabay iyo dareenkii yaallay ciidamadii SNM meel kastay joogaanba mid muujinaysa dee siday duruufta ahayd iyo halgankooda nooc ahaa waqtigaa may badnayn 1983 yacni meelay soddon ku deganaayeen meelay lixdan ku deganaayeen meelay intaa ku deganaayeen yacni awooddooda iyo xooggooda ma badnayn laakiin moralkooda iyo qalbigooda iyo dareenkooda mid weyn ahaa oo ay noqday inay halkankaa galaan oo qoriga dowladdii maxamed siyaad barre ee xoog badnayd ay kala hor yimaadaan taasi way ku xusantahay waxaa kaloo ku xusan howl gudagalkii anigu laba howlgal baan soo galay midna waxaa hogaaminayay mujaahidkii ibraahim koodbuur allah u naxariistee oo isagu xaggaa iga soo diray midna waxaa hogaaminayay maxamed kaayin oo isaguna xilliga ahaa xogayihii sukuuradka eesana labada howlgal howlgallada anigu waa labada howlgaleen galay iyaduna waxay muujinaysay sidii biimaha lahayd ee mujaahidiintu ay isu soo biimeynayeen keligay maan ahayn laakiin aag walba iyo meelo badan iyo rag badan oo ofreeshinno noocaasa soo galay oo qaarkood ku guulaystay qaarkoodna ay ka fashilantay intaba way jirtay dareenkaana iyaduna buuggani wuu xusayaa waxaa kaloo xusayaa qabashadii aniga la qabtay cadowgu i qabtay dareenkeedii iyo xaaladeedii iyo nabad sugudii dhabarsiintii toorjinkii iyo maraamarkii iyaduna way ku xusantay runtii waxaa kaloo ku xusan xukunkii maxkamaddii geelle oo imika halkan ay fadhiyaan maxamed baashe cali yuusuf iyo rag badan oo kaloo maqan oo buugga ku xusan iyagana xukunkii dilka ahaa ee
لغو حكومي يدرين كيدي بوكو كيال عقلو كيالا قبتي من ديرا يقولوا دلك آئين يدان حالة دي يدرين كيدو كيال مركينا لغا تشبيي عبش دائم باون نقرني يدانا اختير مركان كتيري تشالك وحن نسكد ديني انا ودعنا فكرة دانا يدانا وي قرانتي و عبد الرحيم بريد نيكل اورنجي يا عبد الرزاق داب لو دا نبا فكر دا دعيت اني الى يمي ترين كاس نو كيا لا حدنا قبشد يا تن لو سو قبت يا اي شيء لا دعاي لو سو قبت يا سيردي حالتا سنو كو تالا يدنا بو كو كو حسنت ترين كنوعاس وها كلو كو حسن جبنتي جيل مشاهد كي وينا محمد علي ciidan madu hoggaaminayay ee jeelka laga jabiyay iyadana way ku xusantay iyo markii jeelka laga jabiyay farxadii aan imika dareenkeeda ee mid la qiyaas kara aan u ahay dareen cajiib ah ayuu runtii ahaa marka dareenadaas wax dadkeena dhammaantood wada haystay baa intan laakiin waa intii aanu hantay koobjoog ahaay marxaladii aan maray xilligaana laga jabiyay ADA ilaa 91 kii halkan kii aadna dib taa uga mid baan ahaa waxa kale oo joogay odagii aba ahaa daar cinaasha Allahu naxariiste isaguna saraakiisha ciidamada asalam xoogagii hoggaaminay ayuu ahaa qoys ahaan halkanka waxa ku jiray maxamed amiin oo isaguna waqtiga nin yar ahaa iyo mid ka sii yar isaga oo yaasiin loona jiraa Allah uu naxariistay marka qoys ahaan daahir ceynaase halkanka toorkan ku lahayn ka noocaas buu ahaa dadkuna runtii sida ay si lamid ah ayaa qoys waliba ugu bareeray anaga imika reeda canaashe waa nool ah inankaas yaasiin la yiraahdo markii la soo galay 92 isagu agsiran ku dhintay mooyaan dagaalkii halkankii waanu ka soo wada nabad gal iyadoo intaas soo qof ay naga jiraan ilaa abo laakiin waxa jira qoysas dhan oo iyaguna halkan inta uu socday dhammaantood ku maqan imika aan xorriyadiina soo gaaray kuwaasina way jiraan waxaynu soo marnay waqti adag oo maanta xorriyadan iyo qarankan jamhuuriyadda Soomaaliland nahayadeeda ay noqoto dhalinyaradu nin baa hadlayay imika halkan ku jirta yacni su-aal la weydiiyey oo eslamtu maxay ahayd iyo waxaas yacni dhalinyarada imika ma ogeyn mana dareemi karaan xog badanna ma hayaan intaa taariikh ee la qoray waxaan ka ahay ama waalidkood ay wax uga yar sheegsheegeen aniga waxay ugu dhacday inaan aan dhalay oo waxay ahayd Nuuraddiin dugsiga sare Nuurad form 3-ga ah markuu su-aal weydiisay aabba asramtu maxay ahayd waa qof form 3 dhigta dugsi sare aniga laftooda halkaa waan kala habsaa qaar badan oo ila midna way jiraan waana ubadkooda ugu waran doorkii waxbarashada wasaaradda waxbarashaduna yacni taariikhaha in dugsiyada lagu dhigo iyaga laftoodu way kaabsameen oo imikaan maqlay waxoogaa yar baa lagaga daray dugsiga saraa laakiin dhexe iyo kuma jirto ilaa imika door weyna muuqda kama lahaa halkankii 10 sanood ahaa ee dalkan lagu xoreeyey waan soo koobayaa ilaahay qarankeenna ayuu adkayay nabadgelyadiisa waxyaabo deed bilaad weli aynu tabanayno wada higsanayna
وجرا وهرمر له ودقارة عدالة الحوثية له لكن واحد ما هي سنة أمني مستوى قبل كسر على بري هذا واحد غير شخصي سكان إلى هم كبر حمان كانوا كبر نعيم ونجا قبوا تشيو ويسفهن يوالا تنمو يأسف كرت وكذا ما dan yaradan waxaan ku boorinaya yaani dibaatada qarankan loo soo maray in ay qalbiga ku hayaan oo iyagu waqtigu waa isku qorodiibe anagu waqtigayga waa soo qaadanay oo rugay aniga iyo cidii deeyla taag waqtigoodii way soo dhameystay sanadka dambe maad gaari ayaan baan waxaanu ka fikirnaa imika ay tahay laakiin dhalinyaradu mustaqbalku yi ذكر عبد الكم أن قيا ما شاء الله سود هذا لجان قات شركة تلسوم محمل وحي كود ديارسي أديك إنترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواري سوك على جو اللهين وغوتشي وإيشا بليك تيدا أنتو سوق لنا يو هذا البرجم هجر اللي يكو استعمال سوشيال ميديا كل دعوة وراركا عيارها يو أونلاين جيمز كا haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xiriir nambarka gaaban 121